الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولاليال سو دواده دمان ان ولالهي سومال ميل با كنوشين ولاليا كو سو دواده عشركه ان وا ولاشين اميره ما انت عشركه انو خنو غن بلاونيا لسن نمبر 9 ولاليال لغه انجليزكا قف كمر كو برتو انترنت وحبا يو كلا سو بخ كرا وحبا كو سهلانانايا او ادو بان انترنت نو حاضر سو ماج اديوكيشن يو كان جيت فروم ذا انترنت سو بليز كو دال ان شاء الله خير با انكو ولاليال مرك ما توحان عشركه انك بلاويا لسن نمبر 9 عشر كنا بركز سجالات إن شاء الله فاميلي فاميلي وحويان وريرك وخويسك فاميلي وحيان وحي ولا لها هو يذا هذا أبا هذا أنت وحلي هذا فاميلي ورير وخويس my mother and my father my mom and my dad they are my parents هو يذي يا أبا هي same way my mom and my dad is international most people way دهان mom and dad وحسهل ولا استوى ذا فهم وين they are وحيين my parents ووالدك parent means ووالدك parent اللي وحال اسكو سوق ابتا ويد عبو اللي تكون دراي parent ووالد اي نقون ايا okay my sister and my brother are called my siblings my sisters you can add s here will become my sisters and my when you add s here my brothers are called my siblings قبلها ولا على هيجا يويلش ولا على هيجا بابا وحلو وع سبلين سبلين وحويين وولا على كل الأشياء يا سبلين لها إن شاء الله مركا my mother and my father my mom and my dad they are my parents my sister or my sisters and my brother or my brothers are called my sibling وحلو وع سبلين أو أه ولا على هيجا إن شاء الله نرايكم بترنادو my grandmother and my grandfather are called my grandparents my grandmother and my grandfather are called my grandparents my grandmother waxa way waayayada my grandfather waa awowaha waxa la dhahaa my grandparents waxa wayan in awowayaal oo ayayayaal gaalada waxa wayan i mean sorry gaalada dhihin in english ka dadku dhaqma sida soomaaliyo kale oo ma kala bixi anaga waxaan ayeeyo awowe awowon waa male ayeeyan waa female but here they don't have that they when you say grandparent that means ayeeyash awowayasha oo la isku soo daray wayan oo garatay grandparent halkan waa ayeeyo halkan waa awowe marka la isku soo qabto waxaa ingiriiska la dhahaa grandparent oo macnaha ayeeyalka oo awowayalka grandparent okay my grandmother My grandfather are called my grandparents. Okay? Alkan waxaan ku haysanaa my aunt and my uncle. My aunt waxaan and my uncle ingiriiska haddu u fiiriyo magacyada ma kala saaro anaga laakiin waan kala saarnaa. My aunt waxay noqonaysaa eedada oo aabaha la dhalatay oo waxay noqonaysaa habaryarta oo hooyada la dhalatay. Intaba ingiriiski waa aunt oo ma kala soocna. Maxaa jiraa ee waa aunt waxa weeyaan waa eedada or habaryarta intaba waa aunt my uncle waxa weeyaan waa abtiga ama adeerka intaba waxa la dhahaa my uncle okay my aunt my uncle my aunt waxay noqonaysaa eedada oo hooyada la dhalatay abaha la dhalatay or in habaryar oo la dhalatay hooyo intaba waa la dhigi karaa my uncle also adeerkaaga oo macnaha in maxaa jiraa in abaha la dhashay or maxaa jiraa abtiga hooyada la dhashay intaba waa my uncle Where do you live? حقيقة كل نوشة أما دقنت هاي. Where do you live? حقيقة do you live? أدقنت أما كل نوشة. I live in وحن كل نوشة London. London with my mom and my dad. I live when you reading it's better to say I live in London with my mom and my dad. وحن كل نوشة London with وحن لا نوشة my mom and my dad. That's what it is. Or وحكلو دي كرتا. انت ادي هليت my mom and my dad واحد دي كرتا or I live in وحن ان دقنها اما كنو لهاي London with my parents والد كيغا وحن لن لهاي والد كيغا I live in London with my parents وحن دقنها لندن وحن لن لهاي والد كيغا انت اساسا يدي كرتا Do you have any cousins? واح كسن اما ليضها Yes I have two cousins كزن وحو نقونا يا إلما أبتقاقا أما إلما إيدادا
all waxa weeye cousin english ka ma kala soocaan cousins wuxuu noqonaya in maxa jiraada ilmo abti waadihiin ama ilmo eedo ya adeerka wuxuu dhalay ee maxa jiraada eedada wuxuu dhashay habar yarta wuxuu dhashay intaba wuxuu noqon ama habarta dhashay intaba waa eedo waxa weeyaan sorry intaba waxa weeyaan cousins insha allah ila ay ku badraado do you have any cousin yes i have two cousins ha waxaan leeyahay laba cousins what are their names Do you have any cousins? واح cousins ملاذهاي المعطي المئادة ملاذهاي Yes, I have two cousins. هار لابان ليا. What are their names? مقعي دودو ومحي. Their names. مقعي دودو و. Their names are. مقعي دودو بحيهن Omar and Layla. Yeah? Their names. وفيرسي يا. Their names are Omar and Layla. Okay? How do you spell their names? Magacyadooda sidee loo spell garaya? Qofka markuu garanayo spell wuxuu ku sheegayaa sidee uu qori karaa magacyada. Marka waxaad u sheegaysaa the way magacaadu qorto ayaad qofka u sheegaysaa how do you spell their names? Marka halkan waa qofkii waxaad u sheegaysaa the way you spell their names ayaa u sheegaysaa oo ah waxa leedahay Omar is O M A R. Leila waxaad leedahay L A Y L A qofka markuu weydo how to spell magaci waad u kala jijibinaysaa insha Allah halkan waxaan ku haysaa mother in law father in law sister in law brother in law son in law daughter in law see all of them in law waa wax sharci ku keenay ya hooyo sharci ku keenay aabo sharci ku keenay walaalo gabar walaalo sharci ku keenay wiil walaal sharci ku keenay maxay raada san minus waxa dasho kala weyn sharci ku keenay door macna gabadhaadi gabadhaadi oo sharci ku keenay way noqonaysaa marka wax weyn mother in law waxa weyn ama wiilkaad isqabtaan ama gabadha isqabtaan hooyadiis ama hooyadeed waa mother in law father in law wuxuu noqonayaa wiilkaad isqabtaan ama gabadha isqabtaan aabihii dhalay ayaa wuxuu noqonayaa father in law sister in law wuxuu noqonayaa maxay raahdaa in wiilka ku qaba walaashiis ama aad gabadha qabtid walaasheed waxay noqonayaa sister in law anagu waxaynu dhahnaa gabar haddaata waxaynu dhahnaa dumaashi okay brother in law haddaad gabar tahay brother in law wuxuu noqonayaa maxay raahdaa wiilka aad isqabtaan walaalkiis ama gabadha aad isqabtaan walaalkeed inta waxa weeyaan waa brother in law marka waxa markaad gabar tahay wiilka iyo brother in law waxaad leedahay waa dumaashigaaga marka haddaad in gabar wiil aad tahayna gabadha aad qabtid walaal kala dhashay wuxuu noqonayaa seedigaaga I believe in seedi inay tahay insha Allah dumaashi seedi ama gabar haday tahay wuxuu noqonayaa waa dumaashi insha Allah son in law wuxuu noqonayaa aniga wiilka aan dhalay gabadha aan dhalay wiilka qaba ayaa wuxuu u yahay son in law because my son ma aha oo son wiil oo sharciyi keenayo noqonayaa that means gabadha aniga aan dhalay ninkay guursatay wuxuu ii yahay son in law wiilka aan dhalayna gabadhu guursado uu qabo ama uu guursan doono ama gabadhu guursaday waxay noqonaysaa a daughter in law gabadhaas waxay ii tahay waa gabar sharciyi keenay waa daughter in law waxa weeyaan wiilka aad dhashay gabadhu qabo ayaa waxaa la yiraahdaa daughter in law maxaa gabadha dhashay wiilkay qabtan wuxuu ku yahay son in law I hope I clarify here so you don't have to confuse inshallah. Marka in casharkeena inshallah waa noo socda. Son in law waxa weeyaan in gabadha aad dhashay wiilkay guursato wuxuu ku yahay son in law. Daughter in law wiilka aad dhashay gabadha uu qabo ayaa daughter in law, son in law, daughter in law. Son in law waxa weeyaan gabadha aad dhashay wiilkay guursato waa son in law. daughter in law waxa weeyaan wiilka aad dhashay gabadhu soo guursaday insha Allah I think casharka maanta intaas ayaan ku ekeenaya insha Allah walaalayaal la socda casharadeen waa cashar taxana casharadeen waa cashar taxana marka waxaan idinkaga bilaabayaa qaybaha hoose insha Allah waa coming to up insha Allah very soon casharkuna wuxuu noqonayaa sentence insha Allah and next waxaan maranaya part of the speech insha Allah it's coming more insha Allah socda walaalayaal khayr ba idinku insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalayaal la socda video yasha video ka dambeeya
la socda insha allah waa taxana sa hore idin kugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha allah subscribe garay si aad ula socotaan casho walba markuu soo dhaco. Insha allah wax gaasi gaara aad u baahantiin oo jirana ila soo socoti so aan sidaan idin ku duubo insha allah waa kaas ka faa'iideysta. خير بينكوغا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.